ciidanka badda Hindiya ayaa weeraray markab ganacsi iyagoo isku dayaya in ay ka soo furtaan koox Soomaali ah oo markabkan u afduubna tan iyo dabayaaqadii bishii December ee sanadkii hore 2023 waxayna ka soo qafaysheen badda Cas howlgalka ay qaadeen ciidanka Hindiya ayaa la sheegay inuu ka dhashay isku dhac dhexmaray iyaga iyo kooxda Soomaalida ah ee markabka saaran wararkii ugu horeeyay ayaa sheegayay in qaar ka mid ah Soomaalida ay dhaawacmeen halka markabka oo ku sugan biyaha badweynta Hindiya ee ku dhow xeebaha gobolka Nugaal laga soo sheegay inuu qaybta dambe dabka kacay war kale ayaa sheegaya kooxda Soomaalida ah in ay sheegatay in ay dileen laba shaqaale si ay u joojiyaan weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka badda Hindiya balse ma cadda inay tani hanjabaad tahay oo aysan ku kicin wax dil ah kooxda markabka haysata oo todobaadkii hore isku dayay inay dhinaca badda Cas ula gudbaan ayaa hadda isku dayaya in ay la soo aadaan dhinaca xeebaha degmada Eyl kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa mar aad ugu xoogganaa xeebaha Soomaaliya kuwaasi oo qafaalin jiray maraakiibta ganacsi waxaana haatan muuqata in mar kale ay soo laba kacleeyeen kooxaha burcadbadeedda oo ay qafaalinayaan maraakiibta iyadoo xilli dhexe lagu guuleystay in meesha laga saaro kooxaha burcadbadeedda Soomaalida kadib markii ciidamo aad u fara badan ay soo buuxdhaafiyeen xeebaha Soomaaliya kuwaasi oo si weyn ula dagaalameen kooxaha burcadbadeedda Soomaalida waxaa jira tiro aad u fara badan oo ka mid ah burcadbadeedii Soomaalida oo ku jira xabsiyo ku yaala waddanka dibadiisa iyo waliba gudihiisa laakiin sida haatan muuqata kooxaha burcadbadeedda ayaa soo laba kacleynaya kuwaasi oo qafaalinaya maraakiibta ganacsi abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada